ومدحوينها دلكا مدن محمد عبد الله فرماجو او لقدينيا اذا ما كترسن حوغا دلكا كدي مركي او كورمر كديسا مدحوينو كو يمد غوبتن او دغسيغا توبركا اي جنرال جوردن او اي كو جيران اذا ما كترسن حوغا كورمر كمدحوينو كو يمد هلكن ايا وجيدكيسو اها لا سوشدا حالده نولشا ciidamada halkan degan gaar ahaan raashinka loo kariyo goobaha ay siixdan iyo kuwa tababarka ay ku qaataan wasiirka gaashaandiga iyo taliyaha ciidanka xogga dalka ayaa qayb ka ah kormeerkan kuwaas oo madaxweynaha warbixin ka siiyay tababarka iyo xaaladda nololeed ee ciidamadan ay ku sugan yihiin gutada halkan degan oo lagu magacaabo 14ka Oktoobar ayaa u badan dhalinyaro ciidanka ku soo biiray wixii ka dambeeyay bishii Oktoobar ee sanadkii tagay markay u suurageli weesay inay sii daawadaan dibka ay kooxaha nabadiidku ku hayaan shacabka waxana isla goobtan madaxweynuhu kormeerka uu ku yimid ay ku soo bandhigeen qayb ka mid ah qidadaha dagaal ee barteen madaxweyne farmaajo oo soo kormeeray qaybaha dugsiga uu ka kooban yahay ayaa wuxuu ku aamanay ciidamadan sida ay ugu heli lahayeen difaaca dalkooda isagoo u sheegay inay yihiin xoog ay shacabka Soomaaliyeed ku tashanayaan waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan idinku soo booqano oo aan aragno runtii ee disiplinkiina quruxdiina iyo heybadiina inaan aragno oo waliba si kadis aan halkan ugu imaano oo aan aragno waxaad ku nooshihiin iyo xaaladda aad ku jirtaan oo dhabta ah inaan ogaano waxaan noo soo ifbaxay xaqiiqatan inuu moralkiina fiican yahay inaad weli u heelan tihiin aad diyaar u tihiin inaad dalkiina difaacdaan oo weliba hadda si fiican idinkugu carbiyey oo tababarkiina iyo macallimiintiina halkan aan uga jeedno runtii aan u aragno inaad hadda diyaar u tihiin inaad howlgallo ka qayb gashaan idinkana waxaan idin rajaynayaa insha allah haduu ilaah yiraahdo inaad noqotaan kuwii dalkan ka horeyn lahaa qolooyinkan nabadiidka ah oo hororka ah oo shacabkeenna xalaalaystay inay dhiiggooda qubaan oo si bilaa macnaha u laayaan hantideenna ay burburiyaan waxaan aaminsanahay inaad diyaar u tihiin markay noqoto iyo goobtay noqoto inaad diyaar u wadatihiin kulligiin inaad ka hortagtaan howlgalladaas aanad ka qayb gashaan aanad u dhimataan dalkiina inaad difaacdaan oo aad ka difaacdaan qolooyinkan hororka ah oo diinteennii ceebeeyey sumcaddii Soomaaliyeedna dhulka dhigay dowladnimona u diiday waxaan aaminsanahay inaan ka adkaan doono hadduu ilaah yiraahdo si dhaqsiyo leh inaan uga adkaan doono qolooyinkan hororka ah oo ummadeena dhibaatada ku haya kormeerka madaxweyne farmaajo ee dugsiyada iyo xerooyinka ciidamada ayaa qayb ka ah dadaalada uu madaxweynaha dalku ku doonayo in ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay awood u yeeshaan la wareegida mas-uuliyadda difaac iyo midda amni ee dalkooda Cali Baashe Cabdullaahi dugsiga tababarka ee General Gordon magaalada Muqdisho